agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Tabdheer ee degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay in xanuunka shubanbiyoodka ee bilihu dambeeyay ka dilaacay gobolka Tabdheer la dabar gooyay. Munaasabadan lagu shaacinayay dabar goynta xanuunkaasi ayaa lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Burco, mas'uuliyiinta hay'adda Bishcas iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Ugu horreyn waxa munaasabadaasi ka hadlay sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Tabdheer, mas'uuliyiinta hay'adda Bishcas oo ka warramay dadaalkii hay'adda Bishcas iyo xukuumadda Soomaaliland ka geysteen ciribtirka xanuunka shubanbiyoodka. Waxaan ugu mahadnaqayaa mudane Xasan Duraan iyo tiimkiisa Woodward. Waxaan ugu mahadnaqayaa inanta aamina la yidhaaho team leaderka ka ah halkaas iyo tiimkeeda. Dabadii gudihii ayuu soo galay Burco xanuunka shubanbiyoodku. Markii ugu horreysay meeshii aanu ka abaabulnay ama laga bilaabay in dadka lagu daweeyaa waxay ahayd macadka culuumta caafimaadka daweynayay inaynu samayno xarun intii hore ka yar oo ka kharash yar oo ka shaqaala yar maadaama wixii aad iyo aad hoos ugu dhacay. Markaa waynu hoos baynu u dhignay oo muddada saddex biloodee soo socda isha ayaa lagu hayn doonaa kolba xaaladdu si ay isku bedesho. Hawshiina may xilmine, weli way sii soconaysaa. Laakiin hawshii weyneyd ee dhakhaatiirta ajnabigihii nala joogtay ee mataqaanaa ha ugu weynaadaan qolada la yidhaahdo Canadian Red Cross ayaa horta hawshan hormoon u ahayd. Inkasta oo ayseen hay-adaha kale dowliga ee gobolka jooga waxay ahaayeen waxaynu ku wada shaqaynay dhammaanteen. Markaa waynu iska wada ognahay wixii aynu ka qabanay oo waxyaaba dheer wal sheegaa may jiraan. Laakiin xafladda yuun baa ah inaynu SRCS volunteers and staff and the ERU team. Gudoomiyaha gobolka Tabdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax, mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Jaamac Diiriye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Bishcas iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay dabargeynta xanuunka shubanbiyoodka. Xanuunka wuu inaga kor qaaday, isla markaana u mahadnaqayna Bishcas iyo federeshinka oo maanta hawshii soo gabagabeeyey oo runtii ah taariikh lama ilaawaana ka dhigay la dagaalankii cudurkan. Dadaalkii la galay iyo gurmadkii la galay wuxuu ahaa gurmad degmo iyo gobol ku kooban moohena, wuxuu ahaa gurmad qaran oo madaxweynuhu ugu horreeyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa iyo min shaqaalaha ugu hooseeya ee shaqaynaya biyotoonigii gurmad qaran baa. Mahadan ugu naqayaa wasaaradihii wasaaradda caafimaadka la shaqeeyay oo ka mid ahayd wasaaradda maaliyadda iyo duulista hawada, sidoo kale wasiirka madaxtooyada iyo isaguna nagala qayb qaatay in badan. Wasaaraddu isagoo uu jeergaraynayo madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa maalintii wiil kasta waxaa laga shiri jiray xanuunkaasi intu socday laba goor ama madaxweyne ku-xigeenka jeergarayn jiray ama madaxweynaha. waxaa kala qayb geli jiray madaxa gudoomiyaha xisbiga kulmiya. Ugu dambeyntiina waxaa shahaada sharafiya la gudoonsiiyey dadkii qaybta weyn ka qaatay dabargeynta xanuunka shubanbiyoodka. Khaliil Braawran, TV-ga qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.